بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاوض يا الكسو دوادا وروحي عالم كنغسو كاري وذن كغي ماني يحرمت الدحية تلفيشك عالمي سومالي شنل اي مغالدا لندن قد بدا وركي نغود دور كرون وحا كميدا مدحونا جمهورية فدرالكا سومالي حسن شيخ محمود ايو وكيلكا قرمدا متابعو قابل سنة رماء سومالي ايا شرطي رايدو كوقبتين مغالدا مقدشو وحا يوغهد لين اما كوعن باريين dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay shirta booshisina oo dhinacyada loo qabanayo wararka naga soo gaaray magaalada Nairobi waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu shir jiraayay ku qabtay magaalada Nairobi kana hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wada hadal uu magaalada Nairobi kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladii ayaa dib uga soo cusboonaaday magaalada Kismaayo maalintii labaad iyadoo shir jiraayid oo ay ku qabteen halkaasi maamulka goboleedka Jubaland ee Axmed Madobe ay ku eedeeyeen dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa soconaya barnaamijyo waaweyn oo ka dhacaya qaaradaha kala duwan ee caalamka oo ay dadka Soomaalidu ka sameynayaan iyagoo ka soo horjeeda falalka dilalka ah ee South Africa lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Dowladda South Africa ayaa warqad cudurdaara waxay soo gaartisay safaaradda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika oo ay kaga hadlayso arrin ku saabsan cabashada dadka Soomaalida iyo dilalka ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika. gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa waxaana uu ka hadlay safarkiisii iyo arrimo kale oo quseeya siyaasadda Soomaaliland. wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa la dhigay cisbitaal iyadoo xaaladiisu ay tahay mid aad u sarreysa, waxaana lagu soo warramayaa in laga daweynayo infection ka galay dhinaca sambabka. intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa, balse intaanan u gudagelin warka oofisan daawadayaal waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah.